dadka jamhuuriyadda Soomaaliyeed citizens keg Somaliland ee galbeedka degan oo aniga laygu tiriyo inaan community-ga ka yimid iyo Cabdirazaaq oo community-ga Bariilaad ka yimid labadayabada xanuun gooniya ayayna saartaa inaanu daawano goor walba moran meel gooniya fadhiya oo aan ka mid ahayn waan ognahay isku dhaca iyo isku aadka ay isku beegmeen taymka dhamaanaya ee xisbiyadii qaranka jiray iyo doorashadii madaxweynuhu oo xilligoodii isku beegmay taasina ay xisbiyada maanta jira ku keenayso arrimo bayaamihii qaraadaha dalkani soo maray 1991-2003 bismillaahir rahmaanir rahiim dadka reer Soomaaliland waddanka gudihiisa iyo baaxadiisa ku nool dadka reer Soomaaliland ee dibadda jooga dhammaantoodba waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu maanta magaalada Hargeysa saaka subaxdan oo jimco ah waxaan doonaynaa inaanu ummadda ballaadhan ee Soomaaliland la wadaagno arrimo ku saabsan waddanka siyaasaddiisu halka ay iminka marayso waqti cusub ayay Soomaaliland jamhuuriyaddani soo gashay marka xagga siyaasadda laga eego waqtiga cusubina waxa uu keenay laba amuurood mas-uuliyadood oo waaweyn oo ummadda Soomaaliland iyo madaxdeeda hor yaalla ka hore waxa weeye sida loo ilaalinayo ee loo xafidayo ee loo kaydinayo 20-30 sannadood iyo googa wixii aynu soo qabsannay haddaynu nahay wadaniyiinta iyo dadkii reer Soomaaliland taas waa ta ugu horreysa mas-uuliyaddayna wada saaran dowlad iyo shicibba inaana inaga daadaadan wixii loo soo dhintay iyo dhulkaa dib loo soo dhisay iyo wax badan oo aynu qabsannay oo maanta adduunyada aynu ugu faano talabaadna waxa weeye mustaqbal cusub baa yimid kadaro adag ayaa waddankan maanta hor yaalla oo ku saabsan nolosha dadkii Soomaaliland iyo horumarkeega oo ina hor yaalla labadaas ayaa maanta dadkii reer Soomaaliland hor yaalla oo ugu waaweyn arrimaha ina soo wajahay intaanan hadalka intiisa kale u gelin waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Cabdirazaaq oo hadalka inoo sii turkin doona maanta ay tahay maalin nasasho maalin jimco ah maalin cibaado halkan odayaashayada ka mid ah ururada 15-ka ah ee siyaasadda u qaatay laysanka kumeelgaadhka ah ee hawlgalka tartanka ururada waxaa halkan maanta aanu u taaganahay inaanu sida professorku sheegay aanu ka nidhaahno kelmado xaaladda dalku u maray kow marka hore dalka mudan dadka leh xaaladda maanta jirta mudan inaanu wax ka nidhaahno marka xigta ragga halkan taagan iyo guddoomiyeyaashan iyo kuwa kale ee naga maqanba ee ururada siyaasadda ee 15-ka ahay waa stakeholders ka mid ah xuquuqlayaasha siyaasadeed ee dalka maanta ka jira kuwaasoo ku dhashay sifo sharci ah oo xeerarka dalkan ay jideeyeen kuwaasoo ka turjumaya heshiisyadii bulsho ee aynu hore u galay ee ah 10-kii sannaba in mar dadka shacabka gacantooda dib loogu celiyo matalaadooda siyaasadeed iyo xisbiyada kuwii hore jiray hadday soo celinayaan hadday kuwa cusub sameynayaanba inay go'aanka gaadhaan taas ayay ku dhasheen ururada 15-ka ee maanta jira taas ayayna ku qaateen xuquuq laysan oo ah dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo tartan ay galaan dhexdooda si ay ugu diyaar garoobaan tartanada furan ee soo socda taas waa qodob qodobka labaad xaaladda dalku maanta maray gaar ahaan mindimidi ku taaga iyo khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya darafyadii hore horey dalkan xisbiyadii qaranka ee 10-kii sanno hore soo jiray welina jira laakiin xilligu ka sii dhammaanayo waa mas-uuliyad wadareed dhammaan mucaarad iyo muxaafid
aynu guddigeenu taagannahay inaynu ilaalinno sida professorku uu sheegay wixii aynu ku soo tacabnay iyo wixii aynu hore ugu heshiinay. Dhawaaqyadii ugu dambeeyey ee soo baxayay waxay ahaayeen kuwo walwalkooda leh ee ka imaanaya xisbiyada mucaaradka. Annagoo aad u ixtiraamayna sharafta mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka aba, waxaanu u hadlaynaa si muwaadinnimo iyo dan guud oo inaga dhexaysa oo ah ta dalkan aynu ku wada leenahay iyo lixi jeclo. Waxay ereyga iyagu yahay doorashooyin qabsoomi kara ama qabsoomi doona bilo iyo ayaamo tirsan kadib madaxweyne maanta jooga oo dalkan aan boqor ka noqon doonin kana noqon karin ma mudna mana istaahilno in wixii maalintii dhowey dhacay mudaharaadadii hore hadda u dhacay oo kale iyo wax la mid ah dibna ugu soo noqdaan. Ma mudna inaynu ku beddelanno in dhallinyarada dabadiiyo gudaba joogta mutacallimiinta ay mustaqbalkooda aynu dhisayno inaynu ku abuurno walaac mustaqbal oo hadda aynaan saadaali karin wuxuu ku dambaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anoo uga baxaya hadalka mucdis walaalkay professor Samatar oo aqoon iyo waayaragnimo iyo odaynimoba dalkan u ah lafdhabarna u ah oo maanta ragga halkan taagan ay labadayada hadalka u daysteen, aba laga yaabaa in la yidhaahdo waay Samatar yaa taash si oo dhacanba uga sii jawaabaya. Kow, ataash ayaanba cid bay leedahay. Maayaamihii qadhaadhaha dalkani soo maray 1991-2003 wuxuu matalayaa kuwii dhex mirig mirig lahaa ee isu keenay ee gacmaha isu geliyey ee ka shaqeeyey inay heshiiso isu timaado si loo gaadho guusha maanta iyo qarannimada maanta la haysto. Samatar, gogashii nabadeed daleed siyaasadeed ee lagu dhisay Soomaalilan ee boora ma la dhigay ayuu odayay. Haddii la yidhaahdo maxaa labada oday hore loo soo mariyey, guddoomiyeyaasha dhacyadeeda taagan waa rag aanu kulli ku nahay in dalkan la helo isbeddel dhab ah oo jaanis loo siiyo da'yarta iyo dadka mustaqbalka tabaya waddankan wanaagsan, lana fuliyo dimuqraadiyadda iyo heshiisyadii doorashooyin aynu hore u dhigannay. Laakiin ma nihin ururo heshiis ku ah siyaasad gaara matala cid gaara u doodaya ama ka doodaya cid gaara. Sidaa daraaddeed waxaan hadalkay ku soo koobayaa, waxaan leeyahay mustaqbalka mudan inaynu u samirno, laakiin tagtada ma aha in aynu dul taagnaano. Dadka waddanka u dhashay waa dad xariira bari iyo galbeed meel walba, waxay u baahan yihiin midnimo qaran, waxay u baahan yihiin talo iyo aqoon ay kaga baxaan fakhriga, cudurrada, abaaraha iyo jahliga, iyo aqoon ay kula tartamaan caalamka dadka iyaga noocooda kale ah. Waxaan isleeyahay waxa maanta aynu isku haysanno waa wax aynu si dhow u daweyn karno, aynuna u samri karo muddada la saxayo. Waan ku celinayaa iyay ina xoqin difrenceka yar, iyo waan ognahay, waanu dareensannahay, waana garan karnaa isku dhaca iyo isku aadka ay isku beegmeen taymka dhammaanaya ee xisbiyadii qarankee jiray iyo doorashadii madaxweynuhu oo xilligoodii isku beegmay, taasina ay xisbiyada maanta jira ku keenayso arrimo ay u arkaan inay ahayd in mar hore si loo kala saaro, laakiin iyaga uunbay ahayd kuwii laga sugayay waajibaadka inay kala saaraan. Ma ahayn ururada halkan taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabaddeenna ayay ku xidhan tahay sharafteenna berri, ammaankeenna iyo wadajirkeenna ayaynu ku xaqiijin karnaa qarannimo Soomaalilan iyo cadaalad. Tabasho ka soo jirta aniga ayaa number one ka ah kuwa victimka u ah iyo dadka aan matalo, anigoo dhammaan reer Soomaaliyeen matala, kuwaas oo mudan 30 sanadood ugu dambeeyey aan dalkan doorashooyinkiisii iyo dimuqraadiyadiisii la jaanqaadin, laakiin maanta u diyaar garoobay. Haddana waxaa ka weyn jiritaanka Soomaalilan iyo midnimadooda iyo amnigeeda ka weyn wax walba. Ku soo dhawo professor, asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdirazaaq, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maanta
cadceedan taagani waxa ay ka markhaati tahay jiridda Somaliland koob iyo soddonka iyo googo'aa sannadood aynu soo jirnay siday u sii jirayso ayaa maanta saacaddu iyo cadceeddu haysa. Taasuna macnaheegu waxa weeyey dhallinyaradeennii rag iyo dumar mustaqbalkoogii wuxuu noqonayo amba mustaqbal lagu ciyaaro oo la kala daadaadiyo oo la kala jiijiita ayuu noqon amba wuxuu noqonayaa mustaqbal dadka iyaga waaweyn ee maanta jooga ee siyaasadda ku jira inay salaxaan gegadii dhallinyaradaasu ay ka duulayeen ee mustaqbal ay ku raadsanayeen. Si mustaqbalkaa loo hubiyo annaga waxay nala tahay oonu dadkii Somaliland jamhuuriyaddeeda ugu baaqaynaa mucaarid iyo muxaafid aanu ugu baaqaynaa in loo hoggaansamo oo la raaco institutionskii waddanka ugu waaweynaa hadalka ay soo jeediyeen. Meel kaloo la tagaa oo maday ay tagtaa ma jirto. Waxa weeye institutionka dad ay dhistaan in talada la geeyo iyaguna ay ka soo bixiyaan go'aanku wuxuu yahay ummadduna markaa ay u hoggaansanto. Baarlamankii hore wuu saxeexay arrintan ku saabsan ururadii in la furo oo sidaa ku dhaqaaqaan. Baarlamanka iminka la joogo ee kal hore la doorteyna shaabadda wuu ku celiyey. Guurtidii baa loo geeyo iyaduna sidaasi guurtidii u shaabadaysa. Maxkamaddeennii ugu sarreysay sidaasi leeg ayay u shaabadaysa. Xafiiskii presidensiga madaxtooyada maaha madaxweynaha oo qura madaxtooyada executive office sidaasay u shaabadeeyeen. Anigu ma garanayo anigoo ka wakiilo walaalahay halkan jooga meel kale oo dood la geeyey garan maayo anigu. Way hadleen institutionskii waddanka ugu waaweyna. Marka ummaddu inay sidaa u hoggaansanaato sidaa loogu dhaqaaqo wixii laysla gartay oo maran cusub la gelin oo kubad yaroo koonaha lagu ciyaarayo dadka lagu dawaqin annaga waxay nala tahay inaanay habboonayn. Walaalkay Cabdirasaaq sidaa uu yidhina dadka jamhuuriyaddan Soomaaliyeed citizenskeega Somaliland dadka jamhuuriyaddan Somaliland citizenskeega ee galbeedka degan oo aniga laygu tiriyo inaan communityga ka yimid iyo Cabdirasaaq oo communityga bariga ee jamhuuriyadda Somaliland ka yimid labadayabada xanuun gooniya ayayna saartaa inaanu daawanno goor walba moran meel gooniya fadhiya oonaan ka mid ahayn. Annagu maanta waxaanu u taagannahay jamhuuriyaddan waa la wada leeyahay. Dhallinyarada iyadii boorama joogay, kuwa gebilay jooga, kuwa hargeysa jooga, kuwa salaxlay jooga, kuwa ceerigaaba jooga, kuwa burca jooga, kuwa garadag jooga, kuwa laascaana jooga, kuwa barbare jooga, intaba xanuunkoogu unu taabanaya. Waddankani inuu dhaqaaqo oo arrimaha lagu heshiiyey la fuliyo ee institutionskeygi ay dhammeeyeen in la fuliyo ayaanu maanta doonaynaa ummaddii Somalilanda inaanu annagu doonayna taa in la adkeeyo. Marka waxaan doonayaa aniga oo walaalahay ka wakiila kelmadda ugu dambaysa inaan dadka gaarsiiyo intayada halkan joogta iyo inta naga maqanba jacaylka aanu u qabno Somaliland waddankaas wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono inuu laabta nagaga jiruub laabtayada buuxiyey taas in lanala ogaado. Talabaad, waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka waxaanu ku leenahay annagoo walaalahayo madaxdooda iyo shicibkooga sida Cabdirasaaq u sheegay aad iyo aad u ixtiraamayna waddanka waynu wada leenahay. Waddanka waynu wada leenahay. Haddaynu wada leenahayna doodeeda halka laga gooyay waxa weeye institutionska waddanka ugu waaweyn oo hadlay annaguna diyaar baanu nahay markaa socodka la fasaxay sidaa inaanu ku galno iyaguna inay taanala ogaadaan oo inagu ixtiraamaan saanu iyagaba u ixtiraamanay intay soo jireen ayaanu maanta ka dooneyna. Dowladda Somaliland iyo madaxdeedana waxaanu leenahay arrintaa halkaad iska taagteen waa mid xaqa oo qawaaniinta waddanka ku fadhiya sida ay uga hadleen institutionska ugu waaweyn. Marka ummaddii Somaliland sidaasay u guureysa doorashooyinkaasaa dhacaya ururadii sidaasay uga qayb gelayaan dee ummaddii Somalilandna inay sidaa nala ogaato ayaanu doonaynaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.